hage hayaan jaamacadeed oo hagaagsan waa mid ka mida buugta ugu qiimaha badan oo uu qof walba oo hadda dugsara ka baxaya jaamacadna rajeynaya inuu galo uu maalin uun ku hanweynaan lahaa inuu ahriyo xitaa aniga buggani waxa uu qaadaa dhigi doonaa toban arimood oo aad jeclaan lahayd inaad ogaato ka hor inta aadan jaamacadda gelin waxaan isku dayi doonaa xogaha buugan ku jiro inaan muuqaalo saddex qaybooda idinkula wadaago marka aad caga dhigato albaabka jaamacadda waxa aad noqotay qof cusub isku soo duubo qof cusub waxaadna yeelatay macnaha qof cusub maalinta aad noqotay mid sagootiyey marxaladii dheereed ee ka tirsanayd cumrigaaga oo leh jahwareerin iyo riyooyin kala gadisan waxa aadna soo dhoweynaysaa cumri cusub nolol cusub maanta waxa aad tahay qof cusub oo wata mas-uuliyado cusub iyo hami cusub dadka oo dhanna waxay kaa sugi doonaan wax cusub maxay inooga dhigan tahay haddaba jaamacaddu qoraagu waxa uu leeyahay marka aan go'aansaday inaan qoro buuggaan waxa aan guda gelay inaan la kulmo qayba ka mid a ardada ku jirta dugsiga sare si aan uga dhagaysto waxyaabaha maankooda ka guuxayo si aan u aqoonsado cidda aan la hadlayo waxaa ka mid ahaa ardada arday la dhaho jalaal ardaygani waxa uu ku jiray marxalada dugsiga sare kaasoo i weydiiyey su-aal aan ka dhannayn jesjes balse waxa uu taabtay qofkani ama ardaygani boogta waxa uuna jalaal yiri khibradda aanu leeyahay dhinaca kombyutarka darteed waxa aan xiliga fasaxa ee hore ka shaqaynayay xarun lagu hagaajiyo kombyuutarada oo ku taala suuqa weyn ee hoose dadka aan wada shaqaynayni waxaa ka mid ahaa dhalinyaro haysata shahaadooyin jaamacadeed haddana waxay qabanayeen shaqooyinka aan qabto kuwo la midah wax farqia inuuma dhexaynin dahliga ina soo geliyey waxayna qaadanayeen lacagta aan qaadanayo mid la mid ah haddaba maxay khasabtahay inaanu aada jaamacad su-aashu waxay gaadhay gunta hoose dhab ahaantii haddii aan afar sano oo waxbarasho ahay kugu soo kordhin karin wax isbeddelah maxaad u luminaysaa cimriga iyo hantida intaa dhan ee aad afar sane isticmaalaysay waxaa aaminsan fikraddan in badan oo ardayda ka mid ah si gaar ah ardada dhigata dugsiga sare <life> ee dalalka carbeed ama saboolka xitaa kuwa soomaaliya waxay arkayaan in xaaladani dhaqaale ee ardada jaamacadda dhameeyey aysan ka wanaagsanayn kuwa weli ku biiraya jaamacadaha amaba soo dhameeyey haddii aysan ka xumaynba fikradani waa ay saldhigatay maxaa yeelay ma naqaano sidii aan uga faaidaysan lahayn jaamacadaha ma garanayno wax ay jaamacaddu kusoo biirinayso nolosheenna waxaa laga yaabaa inuusan qofba horey arinkani inooga warramin waxaa kale oo suuragal ah in jaamacadaheennu heerkaas ay ka hooseeyaan waxa aan si dhaba u hubaa haddii aad qaaddo waddada saxda ee jaamacadda inay noloshaada ku soo biirin doonto waxyaabo badan oo aad eebbe oga mahad celin doonto maxaa uu ka dhigan yahay buuggani haddii aad weydiiso qof kasta oo jaamacad ku biiraya waxa uu kaaga warrami doonaa arrimo tiiraanyo leh oo culays iyo caqabado ku ahaa oo uu ka soo gudbay kana soo dabaashay tuse iyo hagala-aan waxa uu kaaga warrami doonaa tobanaan tajrube iyo khibradood oo u ogaaday kadib markii uu jaamacadda ka qalin jabiyey waxa aad maqlaysaa mararka qaar isagoo oo leh allah haddii aan mar hore arrinkan ogaan lahaa balse alxamdulilah waxaan arkay oo maqlay tobannaan qiso oo ku saabsan arday ku kuftay caqabadaha marxaladda inta badan noloshooda waxay isku rogtay dhanka xun waxayna waxba kama jiraan ka dhigeen rajadii ay qoysaskooda ku qabeen ma ahayn inta badan dadkaasi kuwo habdhaqan xun balse ma aysan fahmin dabeecadaha ay leedahay marxaladda jaamacadda mana aysan ku ficneen xirfadaha maaraynta arrimaha sidaa darteed ayuu leeyahay qoraagu waxaan go'aansaday inaan buuggan qoro ujeeddadu ma ahaan inaan ku cabsigeliyo balse waxa aan kuu soo bandhigayaa caqabadaha ugu waaweyn ee suuragalka ay tahay inay kaa horyimaadaan inta aad ku jirto safarkaaga jaamacadeed siday uga horyimaadeen kuwii adiga kaa horreeyey waxa aan kuu soo bandhigayaa qaybo ka mida fikradaha iyo farsamooyinka ay tijaabiyeen dadkii kaa horeeyey si ay u wajahaan caqabadahani waxaa igu riixaya dhammaan arrimahani waa rabitaanka adag kaasoo aa inaad ka taxadirto khaladaadkii aan ku dhacnay aniga iyo saaxiibadii si marxaladani ay kuugu noqoto mid nabadgelyo iyo guul kuugu dhammaato aan eegno luuqadda tirooyinka cilmi baaris ayaa waxay tirahadaa waxaa la sheegay in sanadkii labada kun iyo kowdii boqolkiiba lixdaniyo shan ka mid a ardida soo dhammaystay dugsiga sare ay yidhaahdeen waxaanu jecel lahay inaanu dhammaysanno waxbarashada amacaddabalse waaqigu wuxuu noqday sodon ilaa soddon iyo shan boqolkiiba ayaa si guuldhamaata oo ka mid ah ardadii dugsiga sare ayaa si guula u dhammaysatay marxaladii jaamacadda ka fakir baatulka iyo dayaca ay dadkaasi ku samaynayaan noloshooda iyo cimriga mahayna tiro koob ku cad wadamada carabta iyo kuwa islaamka balse waxaynu sanad kasta aragnaa qisooyin guuldaro ku saabsan arday badan oo dhammaystiri kari waaye jaamacadda iyo marxaladoodai jaamacadeed sababtuna waa farqiga weyn ee u dhexeeya waxbarashadii dugsiga sare iyo mida jaamacadda qisooyinkaas iyo kuwo kale oo badan waxay siiyeen awood aad u weyn oo igu riixayso inaan maalmo badan dhexgalo buugta iyo kombyuuterada si aan buuggani idinkula soo wadaago haddaba waxaa jira ra-sumaal dhab ah quraagu waxa uu tilmaamay marka ay shirkado soo saarta badeecaad waxay shirkadaasi bilowdaa inay dejiso qorsho dhammaystiran oo ay ku horumarinayso dabeecadan suuqgoynayso ayna dadka ku qancinaysa ahmiyadda qorsho saxa iyo shaqo adag kadib waxa ay badeecadani xaqiijisaa guul waxa ayna shirkada u soo jiidaa faa'iidooyin ballaadan ma garanaysaa badeecadda kuugaarka adiga maxay tahay badeecada kuu keenaysa faa'iido badan waa adiga aqoontaada xirfadahaaga awoodahaada maskaxeed iyo tilmaamaha shaqhsiyadeed waa kaas ra-sumaalka aad ku wajahayso dunidan iyo dhibaatooyinka tudhaallaha aan aqoon adigu waa waxa ugu qaalisan ee aad haysato adiga ayaana mudan hormaren waana adiga cagta saaray wadada bilowgeeda doorashadaadu gacantaada ayay ku jirtaa taasoo ah inaad dhammaysatay jaamacadda ama inaad iskaga tagto aadan jaamacadii dhammaysanin hadaba mar kale bugu waxaan soo tilmaanay inuu ka kooban yahay toban arimood oo muhiima arinta u horaysa ee tobnaad nolol cusub si quman u bilow siquman u bilow ayuu qoraagu leeyaha sideed iyo toban sano oo noloshaada ka mid ah ayaad soo qaadatay si aad ugu diyaargarowdo daqiiqadan waa ilbiriqsiyo muhiimah waxaa aadna anba qaadi doontaa waxaa lagu magacaabi karaa afartii sane ugu cajiibsanaan noloshaada waa nolol cusub oo ay ka buuxaan dareenne isdhaafsan oo isugu jiro kuwo xamaasadeed iyo kuwo wareer iyo kuwo welwelba leh way timid daqiiqadii aad u malayn jirtay inaysan dhecini weligeed suurnagarna aysan ahayn xilligii sida yaab kale aad u fiirin jirtay walaalkaa walaashaa ama qof kale ou u diyaargaroobayo inuu aado jaamacadda si aad guul u xaqiijiso marxaladdan waxaa kugu waajibay marka koowaadba inaad arrimahaada kala habayso waxa ayna cutubkan ku qaadaa dhigi doonnaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee u baahan inaad diyaariso si aad marxaladaada koowaad ee jaamacadda guul u gaarto go'aan halistooda leh go'aan kadib eraya badan oo ay ugu her sarreeyaan hambalyo hambalyo oo jiha kasta kaaga imaanayay markii la yeeriyey ama aad aragtay natiijadaada ugu dambaysay intixaamka waxaa ku horyaala su'aale adag misne su-aashaa waxay tahay dhammaysta dugsiga saree maxaa xigo xaggeen aadaa sideen u doortaa kulliyadda aan dhiganayo qoraagu waxa uu leeyahay inkastoo aana buuggan uu qorshaynin inaan ku lafaguro mawduuca doorashada takhasuskaada jaamacadeed haddana waan isku day doonaa inaan mawduucaas wax ka dhaho maxaa yeelay waa ay ka baxsan tahay ujeedooyinka loo qoray buugan haddana qoraagu waxa uu leeyahay bal aan wuxuun ka dhaho ugu horrayn weydii naftaada su-aasha naf yahay muxuu yahay takhasuska aad jeclaan lahayd inaad mustaqbalkaada ku qaadato sida jeceshahay inaad noqoto qiyaas toban ilaa toban iyo shan sane kadib muxuu yahay takhasuska aad ka hesho had iyo jeer aad wax ka akhriso ka sheekayso ee aad jeceshahay la kulanka ama dadka mawaadiicda ka hadlayo inaad si wanaagsan u dhagaysato weydii dadka waaye aragnimada iyo murtida leh maxay yihiin takhasiyada la rajeynaya inay kor u kacaan oo ay saamaynta ugu yeelan ahmiyadda ugu badan yeelan doonaan sannadaha soo socdo haw weydii maxaa yeelay shaqo kuu gaar ah oo ka socan mida dadiwoga kale kama shaqayn dootad mustaqbalkaaga waxaa laga yaabaa kuliyadaha qaar dadku inay kuu nacaan ama iska dhaaf lagu dhaho hadalka ardaygan waxa uu yidhi markii aan doortay inaan afka carabiga ka barta jaamacadda saaxiibbada takhasuska aan doortay aad ayay iigu jeesjeeseen waxay oran jireen takhasuskani waa mid dhintay oo duqoobay sidaas oo ay tahay waan jeclahay takhasuskan alle ayaana tala saartay socodkaygii horey ayaan u sii waday haddaan warka idiin caddeeyo oo aan waxba idinka qaranin intii jaamacadda waday waa ii soo martay xilliyo badan oo aan ka shallaayay doorashada balse nafteeda aana dhagaysan jirin horey ayaan u sii waday waxaaan si guula ku dhammeeyey darajadii koowaad ee jaamacadda mastarta ayaan bilaabay way idhammaatay haddana doctooradii ayaan dhammeeyey hadda shaqadayda waan ku faraxsanahay raaxo ayaan ku dareemaa waxaanahay macalin jaamacadeed oo maadadiisa hal abuur ku salaysan tahay dadkana jeclaysiye maadadiisa arday jaamacadeed oo hore hadaba waxaa jira farqi udhexeeya dugsigii sare iyo jaamacadda farqiyada waxaa ka mida in iskuulkii waxbarashada iskuulku waa mid joojuuba balse waxbarashada jaamacaddu adiga ayuu culayska ku saaran yahay doorashaduna gacantaada ayay ku jirtaa iskuulka waalidka ayaa soo faragashto wakhtigaaga balse jaamacadda xor ayaa tahay iskuulka macalinku waxa uu kugu khasbaya inaad dhigato dhammaan manhajka sidoo kaleetana aad ka shaqayso leyliyada macalinku kuma khasbano inuu kuu sharaxo dhammaan manhajka jaamacadda iskuulka waxa aad leedahay manhaj cad oo la yaqaano jaamacadda manhaj cad oo la yaqaano ma lihid laakiin waxaa lagaaga baahan yahay adigu dadaasho sanadka koobaad ee jaamacadda waa mid ka mida sanadada ugu muhiimsan maxaa yeelay waa sanadka laga haray jaamacadda inta badan ardaday jaamacadda ka tagtaana waxay ka tagaan sanadkan sidaa darteed u istaag inaad diyaariso wax kasta oo lagaba maarmaana si aad si awoodda ugu dhaqaaqdo oo damaanad qaadayo joogtayn iyo guul idamka eebbe kala habee qaybaha kala duwan ee bay. arrimahaaga nolosha maalinlaha ah markii aada dugsara ka soo dhammaato waxaad tegaysaa jaamacadda maalinka koowaad ee jaamacadda kuugu horreeyo waxaa jiro arimo badan oo hasab tahay inaad ogaato maalmaha hore ee jaamacadda noqo mid u xamaasadaysan arimahaas si kastoo ay culaysya iyo caqabada kuusoo wajahaan maxaa yeelay dabiicadda bilowga ayaa mid adag kadib arimuhu waxay noqonayaan kuwo fudud kow bare jaamacadaada halkan waxaad ku qaadan doontaa mid ka mida marxaladahaada ugu cajiibsan noloshaada aadna ugu firfircoon tahay sidaa darteed u kala baray si wanaagsan kala bara meelaha nasiinada loogu talagalay howlaelka xiisadaha loogu talagalay baro goobaha iyo dhismayaasha kala duwan ee jaamacadda xafiisyada arimaha ardayda arimaha waxbarashada maktabadda iyo garoonada ciyaaraaha sidoo kale maqaaxiyaha ayagana waa aad baranaysaa